Bismillahi Rahmanir Rahim kulan abdoon dawdiyal ku soo dhawaada warka TV ga caalamiga ee Soomaali News xaruntiisa magaalada Muqdisho waxa idin waramaya Salaad Maxamed Qeyre qodobada warkayna aad ku daawan doontaan waxa qayb ka noqonaya madaxweynihii hore ee dalka Soomaali ja mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dawladda Soomaali ja iyo gudiga madaxa banaane doorashooyinka qaranka eedeen kala dul dhacay dibadbaxyo ballaaran oo lagu soo dhaweynayay ansixinta golaha shacabka ee matalada gobolka Banaadir ee ka qabsuntay magaalada Muqdisho agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa magaalada Burco ka dhaafuray mashiin cusub oo lagu baari doono cudurka safmarka ee coronavirus mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo dhaweysay ansixintii matalada gobolka Banaadir qaramada midoobina waxa ay ka hadashay hadalkii ka soo jeeray gudoomiyaha gudiga doorashooyinka qaranka xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa waxa ay si kulul uga hadleen tubaako sifa sharci darro lagu soo gelinayay dalka aqbaraadka dibadda waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxa qayb ka noqonaya madaxweynaha wadanka Iran Xasan Rouhani ayaa waxa uu afkiisa ka qirtay in wadankiisa markan uu wajahayo xaalad dhaqaale mid dib ugu liidatay qodobadaasi joqodoba kale u diyaar garoobay